ciidamada turbataariyada ee ilaalada cashuuraha kastamka wajaale ee xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa qabatay maandooriyeyaal isugu jira khamri, xashiishad, kondom, isbiirto iyo baco sifo sharci darro ah lagu soo geliyay xuduudda dalka Soomaaliland. Maandooriyeyaashan ay qabteen ciidamada turbataariyada ee ilaalada cashuuraha kastamka wajaale ayaa lagu gubay goob ka baxsan magaaladaasi, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska Gebiley, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gebiley, taliyaha ciidamada turbataariyada ee gobolka Gebiley, taliyaha saldhigga Wajaale, gudoomiyaha Wajaale, maamulaha kastamka Wajaale iyo ciidamada amniga ee magaaladaasi Wajaale. Waxaana uga horreyn ba halkaasi ka hadlay ciidamada turbataariyada ee iyagu gacanta ku dhigay khamriga iyo xashiishadani. Waxaa ka mid ah ku wadajiyeenaa maxkamadda lagu gooyay 13 badhan oo ay ku jiraan 1000 xabadood oo ka kooban 13,000 oo mid 2,000 litir oo khamriga. Waxaa kaloo lagu gooyay xashad soo qabteen ciidanka booliiska iyagoo gudanaya waajibaad koogi. Taliyaha qaybta booliiska Gebiley iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gebiley oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Sida la sheegay, waxay munaasabadani tahay mukhaadaraadka iyo kontrabaanka bacaha ah ee kastamku qabtay inaynu halkan ku gubno oo ku fulino xukunkii maxkamaddu ku riday. Dadkii lagu qabtayna waa la xukumay, wixii la qabtay oo ay sitero lagu qabtayna waa kan aynu maanta halka u taagnay inu gubno, oo ka kooban khamri 100 litir ah, kondom 6,000 ah, xashiishad 2.4 kilogram ah iyo baco 13 gundadood 80 kartoon ah 1,400 kartoon ayaa ku jira. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa ugu horreyn taliyaha turbataariyada, in badan baynu howlahan oo kala qaban jirnay oo aynu khamri gubi jirnay. Khamrigii la gubi jiray maanta waxyaabo badan baa soo dheeraad noqday. Waxa soo dheeraadka noqday waxaa ka mid ah kondhomkaad arkaysaan ee noocyada kala duwan leh. Khamri lasoo qaado way arki jirnay. Maanta khamri kasta oo la sido afraad ah waxaa la socda kondhom, baa la socda amba, waxaa la socda xashiishad oo waxyaabo ay nagu soo kordhay inta dambe nagu soo kordhay weeyaan. Maanta khamri halkan ku weynaa waa 100 litir. 100 litir xukunsanayaal 6 ayaa lagu xukumay, qaarkoodna waa laga baxsaday oo saldhigga ayaa laga soo qaaday oo taarkooduna la soo gudbiyey. Khamriga waxaa dheer 1,280 litir oo isbiirta. Isbiirtada qaybi waxay soo gaadhay maxkamadda oo xukunsanihii sitay waa la xukumay 240 litir buu sitay. 898 kale waxaa soo gudbiyey xafiiska turbataariyada cashuuraha ayaa soo gudbiyey. Tahay kondhomka, xashiishadda, khamriga iyo wixii lamid. Anigu xaashaan waxaan qabaa waxa ka fudud in nuclear laynagu dhufto ayaa ka fiican baan qabaa waxa layna soo gelin, waayo haddii nuclear lagu dhufto dimati dee jannada iska tag. Laakiin haddii waxaasi aad dhex geshid waa wixii cadaabta ku geyn. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Togwa Jaale.